daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadla haddii aan ugu cusub tahay gombolalka furo oo subscribed ah wararkii ugu dambeeyey oo kaga imaana naga imaanaya gobolka hiiran ayaa sheegaya in al-shabaab halkaasi jabh xoogan la gaarsiiyey ururka macawisleyda iyo al-shabaab maxaa kala qabsaday yaa weerarka soo qaaday halkaasi yaa lagu baacsaday yaa tekhnika laga dhacay wararkii ugu dambeeya ayaa daawadanaysaan fadlan subscribe saar wararka naga soo gaaraya deegaanka lukhjeelo ee ka tirsan gobolka hiiran ayaa sheegaya in al-shabaab halkaasi joogo jab xoogan la gaarsiiyey kadib markii ay soo weerareen kooxda macawisleyda oo deegaankaasi ka ag dhawaa sida ay wararka sheegayaan macawisleyda oo inta badan ku dhufo ka dhaqaaq kula dhaqaaqo al-shabaab al-shabaabna maaro u waysan ayaa iminka waxaa soo baxaya khasaare waaweyn taliyaha kooxda macawisleyda ee gobolka hiiraan maxamed cali istakiin ayaa warbaahinta u sheegay sida ay wax u dhaceen master istakiin ayaa sheegay in ay dagaalka ayagu qaadeen isla markaana lukhjeelow tahay meesha lagu dagaalamay oo ay tahay meel dadka lagu maxkamadeeyo halkaasi ay khasaaro weyn kasoo gaarsiiyeen ururka al-shabaab sida uu warbixinta u sheegay master istakiin ayaa sheegay in ay gawaari tekhnika ah kasoo qabsadeen qaarna ay ka gubeen sida uu sheegay guddoomiyaha ururkaasi ee istakiin master istakiin ayaa sheegay inuu in waaberigii ay halkaasi weerar culus ku qaadeen isla markaana shabaabka ay ku dileen qaarna ay ku dhaawaceen gawaaridina kasoo qafaasheen laakiin halkaasi waxaa kasoo gaaray dad shacab ah dhibaato yar guddoomiye istakiin ayaa sheegay in laba gaari oo ay kala yihiin sida laba gaari suug ah iyo gaari cabdibile ah ay kasoo qabsadeen halka ay dib u celiyeen laba gawaari oo hoomeyda ay lahaayeen dad shacab ah kadib markii ay kusoo qaldameen ay u malayeen in al-shabaab ay leeyihiin al-shabaab ayaa dadka deegaankaasi sida beeraleyda iyo ganacsatada halkaasi degan ku maxkamadeeya deegaankaasi isla markaana aada u dhiba sida ay wararku sheegayaan khasaaraha gaaray al-shabaab ayaa ah in saraakiil badan halkaasi ay ku dhinteen halka macawisleyda ay ka dhinteen hal askari oo keliya ma ahan markii ugu horreysa oo ay kooxda macawisleyda ay weeraraan al-shabaab inta badan macawisleyda ayaa weeraro xooggan kula gala gobolka hiiraan isla markaana jab xooggan gaarsiiya ururka al-shabaab ilaa hadda ma aysan ka hadlin weerarkii lagu qaaday ee lukhjeelow ururka al-shabaab oo warbaahintooda ma aysan ka hadlin jabka soo gaaray laakiin ururka macawisleyda ayaa inta badan waxa ay ku jiraan jeekhda ama hawdka isla markaana meelaha shabaabka ay aada u taagsadaan bishii lasoo dhaafay ayay mar gobolka hiiraan qayb ka mid ah oo halkaasi al-shabaab jidka u gali jireen gawaari ayaa macawisleyda waxaa la sheegay xilli waaberi ah shan nin oo ka tirsan al-shabaab isbaarana halkaa u taalay gawaarida meeshaa soo marayna canshuuri jiray in halkaasi ay dabka ka dhumiyeen isla markaana kusoo qaqabteen halkaasina qaar ay ku dileen macawisleyda ayaa haysan wax taageero ah inta badan iyagoona isku taxallujiyay in ay ayaga istaageeraan isla markaana ay ayagoo macawistooda u xiran tahay la dagaalamaa ururka al-shabaab haddii ay dowladda soomaaliya si dhab ah u taageeri laheed waxaa hubaal ahayd in deegaano badan ay ururka al-shabaab kala wareegi lahaayeen manaxayaashan macawisleyda ah iyagoo macawisley qafley iyo macawisleyda carigadi iyo sabarta ku dagaalamaya ayaa inta badan la arkayaa halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan subscribe saar oo gambaleelka furan dhaqo saaxiibka ugu horeeyo ee nala daawado warbixinta aan soo dhigno